masuuliyiinta xisbiga mucaaridka ee uciid oo kulan ay warbaahintu dibadjoogka ahayd ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga uciid ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka ee uciid waxaana uu ka hadlay xaaladda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa xisbiga uciid ramax oo shirka ugu tagnay annagu ahay masuuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga oo hoggaaminaya gudoomiyuhu aadu wanaagsanaa moralkiisa caafimaadkiisa muuqaalkiisa intuba waanu nas wareysannay muddaanu la joognay dadaalkii ku aadanaa sii deyntiisuna way socotaa meel wanaagsan bayna maraysaa dhanka kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee uciid waxa uu halkaasi ka akhriyay war saxaafadeed oo xisbiga mucaaridka ee uciid ka soo saaray kulan ay mas-uuliyiinta xisbiga uciid la yeesheen danjiraha qaramada midoobey u qaabilsan somalilan iyo soomaaliya waxayna sheegeen in danjiraha qaramada midoobey u qaabilsan somalilan iyo soomaaliya uu u sheegay in beesha caalamku walaac xooggan ka qabto doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa gudaha somalilan waxaa diiradda lagu saaray qodobo muhiima ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan sanadka 2020 deyn caafinta debt relief iyo wadahadalada soomaaliya iyo somalilan hoggaanka sare ee xisbiga uciid waxa uu caddeeyey waftiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020 sidoo kalena danjire james wan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka somalilan dulqaadka ay soomaalilan u hayeenna uu kasii dhammaanayo dhinaca kale hoggaanka sare ee xisbiga uciid waxa uu waftiga uu hoggaaminayay ambassador james wan uu la wadaagay mowqifka xisbiga uciid ee ku aadan deyn cafinta iyagoo u caddeeyey inaanay soomaalilan wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax ku dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda soomaalilan sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii soomaalilan iyo soomaaliya iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga uciid uu hoosta ka xariiqay inay soomaalilan dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda muqdisho ay ku hayso jamhuuriyadda xariirka wasaariyo sidoo kale xabsinta baarre telefishinka star hargeysa